بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الكرام. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه: إلهي وحليه جل شلاله. قالت رسلهم أفي الله شك، قالت رسلهم رسل الأمم السابقة، أمته هو رسشي لوصد دري وحيتر رسشي، أفي الله أفي توحيد الله، إلهي توحيد كي سميع شك شك كجرة، إلهي وامد ميات شك جلسيون، إلهي والله واحدة قهارة كون كان يفكان يسقو إسكله تاس ميات شك جلسين مدني ماذا إلهي هي توحيد كإلهي ميات شك جلسين. الله سو فاطر السماوات والأرض، سماوات كي أرض ضب أبوري، الله أود إسكله مياد مدن مديسي شكك جلسون. يدعوكم إلهي وإذين ياري ليغفر لكم إنو إذين دافو من ذنوبكم ذنوبتين إنو إلهي إذين دافو أي إلهي إذين كوغو ياري ووحا إلهي حقا إذين كوغو يارا يوحاوي دنبيدي نيهوري هدا توبت كنتان و إلهي دعودي سعد جيبتان إن إلهي ذنوبتين نيهوري ودافو ويؤخركم إلهينا أودين دبدغه إلى أجل إلى مدلغ غاره إلهي أودبدين دغه أجل كاسو مسمى لمغعابي إلى مدل لمغعابينا إلهي دبدون دغايو يعني إعطاء للفرصة لتتوبوا فيها سي إلهي فرصة أودين سي فرصة غدهيدا أد كو توبت كنتان. قالوا وحيراهن مركي انتاسو حكمه اه لو شيغي oo inta lagu wacyi geliyay waxay ku jawaabeen ummadihi in antum ma antum adinku mabatihiin illa basharun bin aadan maahane bin aadan kaasoo misluna annaga oo kale ah annagaad nala mitihiin risaaladan aad sheeganeysaan iyo nabinimadan aad sheeganeysaan waxba kama jiraan innagaad nala mitihiin yacni waxa weeye bashariyadii arkeen رسوشي إلهي يا أنبيدي إلهي وحيكو فيريان بعين البشرية وبعين الاحتقار مركب معاندي يا لضائفتي يا أنوارتي إلهي سبحانه وتعالى رسوشة ونحدي ما إيسان أركن لكن وحي أركن بشرية داس بشرية داس مركب وحيكا حجابتي وإليهن أنقو كالادنا لم يتهين إني حقي أي أركان. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا ذلك وحا أدي ذي إيمانك كهر استاغي وحاوي أنوارتي إيا لضائفتي أنبياء إلهي الرسوشي إني أركوايين وأي راهن إلهي بن آدم من نصدر بن آدم تريدون وحا دونيسين أن تسدونا إن أدنقلي حسان عما شيء حقي سعد نقلي حسان شيء قاسو كان وها شأنه يعبدوا آباؤنا آبياشين إنه يعبدوا جرين وحكا لدون ميسان وحياليه آبياشين أنه كسو قارني وأصنامتي إلهياشي وحاس أن عابديني تاس إناد نقهر استاكتان أمباد أتمادين فأتونا نولا إمادة بسلطان حجاء نودن كرعنه سلطان كاسو مبين أي بين أعد وحجاء أو معجزاء أو نذن كرها عنه أو تصنيسا إناد رسولتهين أنبياء إلهي حقيس سبحانه وتعالى لقصوا الدري آتهين نولا إمادة وحيكو جواب رسوشي قالت لهم رسولهم رسوشو دي وحيكو تيري ومدهاس إن نحن ما نحن أنقو منهين إلا بشر بن آدم ماهنه بشر كاسو مثلكم أدينك إذن لمدة بن آدم هرتوانها ولكن الله لكن إلهي يمن ربه قال ديستا على من دول إلهي قال ديستا دول كاسو يشاء دونايه أو من عباده الدومدي سكمدة بن آدم نمدة يسديد ما ين ربي إنه وقفك كمان نيستو الرسالة ين نبي النمو إنه إلهي كمان نيستو يسديد ما ين
marka bashar waan nahay bini aadam waan nahay laakiin bini aadamka naftooda ilaahay subxaanahu wa tacaala mannigiisa iyo fadligiisa iyo xigmadiisa ayuu qayb ka mid a ilaahay rusul ka dhigaa oo qayb ka mid a ilaahay uu ku mannaystaa risaale iyo nubuwa wamaa kaana lanaa annaga nooma ahaanin an na'tiyakum inaan idinla nimaadno bisuldaanin xujada aad sheeganaysaan oo mucjizaadka ah mucjizooyinkaas annagu lama imaan karno ilaa biidnillaah ilaahay idankiisa mooye mucjisada aad nagu xujaynaysaan nafteeda waxay ku xiran tahay ilaahay subxaanahu wa tacaala wa cala allaahi ilaahay dushiisa falyatawakkali lmu'minuuna mu'miniintu ilaahay dushiisa ha tala saartaan marka innagu ilaahan tala saaranaynaa haddaad xaqii ka soo horjeesateen ilaahayaa weli noo ah subxaanahu wa tacaala wamaa maxay baa lanaa annaga noo sugnaaday allaa natawakkala aanaan u tala saaranaynin cala allaahi ilaahay dushiisa aanaan u tala saaranaynin bimacnaa maa yamnacunaa min atawakkuli cala allah saas ula jeedaan maxaa noo diidaya tawakkul waqad xaal maxaa noo diidaya tawakkul hadaanaa ilaahay uu nagu hanuuniyey subulanaa wadooyinkeennii xaq ahaa oo ilaahay subxaanahu wa tacaala raalliga uu inooga ahaa isagoo ilaahay wadooyinka xaqa nagu hanuuniyey maxaa naga mancinaya inaan ilaahay tala saaranno midda kale dhibaatadan aad nagu haysaanna walanasbiranna samirnee oo samirnee calaa maa aadaytumuuna calaa iidaa'ikum iyaana dhibka aadna dhibaysaanna waxaan ballan ku qaadaynaa oon ilaahay ugu dhaaranaynaa inaan isaga samrinno waxaad nagu haysaan oo dhibaatooyinka annagoo masaalixdiinni ka shaqaynayna oo sidii ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa iyo ridihiisa aad ku heli lahaydeen u taagan haddana muqaabilkeennii aad ka dhigteen dhib waa isaga sabraynaa ballan wuu wa cala allaahi ilaahay dushiisa falyatawakkali lmutawakkiluuna kuwa tala saaranaya ilaahay dushiisa ha tala saartaan yacni hadduuba tawakkul jiro ama ruux la tala saarto uu jiro ilaahayyaa u xaqnimo badan way wax la tala saarto subxaanahu wa tacaala wa qaala alladiina kuwii waxay yidhaaheen kafaruu gaaloobay lirusulihim rusushoodii waxay ku yidhaaheen markii rusushii tawakkulkaa iyo ay ugu jawaabeen mar kale haddana u jawaab celiyeen oo gaaladii waxay rusushoodii ku yidhaaheen lanukhrijannakum idin saarnee oo idin saarnee min ardinaa dhulkeennaan idinka bixinayna dhulkan iyo waddankan isla joogi mayno waddanka waa idinka saaraynaa aw amase la tacuudunna waad soo laabanaysaan oo soo laabanaysaan fii millatinaa diinteenna annagu aanu ku jirno diinteennaad soo gelaysaan yacni waxa weeye cinaad meesha ay ka gaareen ambiyadii ilaahay rusushii ilaahay waxay ugu yeeraayaan kufri meesha madaxdayga ay ka gaareen ambiyadii ilaahay cibaaradaa kula hadlaayaan oy leeyihiin diinteennaad u soo laabanaysaan ama waad nooga baxaysaan dhulkaoo dhulkaan idinka saarayna go'aankaas markay qaateen oo arrintaas yacni labadaas ay taagan tahay ilaahay awooddiisii subxaanahu wa tacaala ayuu ku halaagay oo ilaahay wuxuu yidhi fa awxaa ilayhim rusushii rabbuhum rabbigoodu wuxuu u waxyooday lanuhlikanna halaagnee oo halaagnee adaalimiina haddiiba go'aankoodu sidaas noqday yacni rusushii ilaahay ambiyadii ilaahayba hadday leeyihiin kufriyaan ugu yeeraynaa oo xaaladdu halkaas marayso ilaahay ambiyadii rusushii wuxuu u sheegay oo u waxyooday lanuhlikanna adaalimiin waan halaagaynaa waan halaagaynaa daalimiinta gaalada ah oo idinka hor yimid markaan halaagno walanuskinannakum waan idin dejinaynaaho waan idin dejinaynaa al-arda dhulkii dhulkiina adinkaa laydin makanina dhulkii ayaga lagu halaagay iyada adinkaa laydin makanin adinkaa laydiin dhiibi adinkaa diintii ka fidinaaya min bacdihim min bacdi ihlaaki adaalimiin daalimiintii markii la halaagay ka bacdi ardada adinkaan idiin dhiibayna daalika annasr arrinkaas gargaarka ah oo ambiyadii ilaahay aan u hiilinayno liman duulu u sugnaaday ruux kasta yacni ambiyadaas iyo rusushaas keliya ma ahane ruux kastaa nasrigaygu ilaahay u sugnaaday uu leeyahay ruuxaasoo khaafa cabsaday maqaamii hor istaaggayga ka cabsaday ruux kasta oo hor istaaggayga ka cabsaday wa khaafa waciidi hanjabaadaydana ka cabsaday hanjabaadan qur-aanka aan ku soo jeedinayo ka cabsaday
hor istaagayga ka cabsaday, ruuxaas ayaa nasri iska leh ayna maakaana meel kastuu ruuxaasi joogo, wa fii ayi waqtin kaan, iyo casri kasta iyo zaman kastuu joogo, ruuxii shuruuddaas laga helo ayaa nasrigayga ku ayidah ilaah ilaahi subxaanahu watacaala. Wastaftaxuu, ambiyadii iyo rusushii ilaahay way furu dalbeen, oo damiirkaas waxaan u celinay yacni faacilka ah ambiyadii. Wastaftaxuu, ambiyadii way furu dalbeen, oo yacni waxay ku furu dalbeen waa al istinsaar cala allah, ilaahay gargaar iyo hiilin weydiisteen, oo yidhah ilaahu kuwana kala qabo, ilaahu kuwana kala furo, oo waxay abaalka u leeyihiin ilaahu marsi, kuwan waxay abaalka u leeyihiin ilaahu marsi. Wastaftaxuu, ambiyadii way firu dalbeen, ay dalabuu annasra min allah, ilaahay waxay ka dalbadeen inuu u hiiliyo oo daalimiinta la halaago oo abaalkooda la marsiiyo. Ama wastaftaxuu, gaaladiiyaa furi dalbay oo kufaartii naftoodii loo celiyo, oo iyagoo isla saxanaa cinaadkoodii waxay ku leeyihiin, cinaadkoodii waxay ku leeyihiin maanala kala qabto, oo midka gardaran oo ku taagan baadilka maala qabto gaaladiiyaa dhahis. Ama wastaftaxuu, ambiyadiiyo rusushiiyaa waxay weydiisteen fatxi iyo furid, nasri ilaahay weydiisteen. Wakhaaba, waxaa hoogay kullu jabbaarin, ruux kastoo qasbi badan, calal baadil, baadilka ku qasbi jiray dadka oo gaaladii ay ugu horeeyaan, kaasi wuu hoogay. Jabbaar waa bimacna almutakabbira loola jeedaa. Wakhaaba, waxaa hoogay kullu jabbaar, midka qasbida badan waa bimacna almutakabbir, ruux walboo kibir badan wuu hoogay. Jabbaarkaasoo haddana caniidin ee madax adag sida kuwaan ay u hoogeen oo kale, ayaa waxaa u hoogaaya kullu mutakabbir mucaanid, ruux kastoo mutakabbir ah ee mucaanidana dariiqaasuu mariyay, oo dariiq nimanka xilligaas joogay yacni wax ayaga ku gaara ma ahane, waa qaacido oo ay marayaan ruux kasta oo dariiqii nimankaas ay mareen isaguna maray. Maxaa yeelay sifaatkooda iyaga waxaa ka mid ahaa attakabbur walmucaanada walmukaabaratu cala alxaq, xaqiyo layska weynaysiiyo, xaqiyo lagu madax adkaado, ambiyadii rusushii ilaahiyo laga hor yimaado, ruux walboo sifadaas lahaa halaagsamaayo ilaahay subxaanahu watacaala oo hoogaayo. Min waraa'ihi, waraa'i kulli jabbaarin canid, ruux kasta oo kibirow ah oo madax adag oo xaqa yacni ku madax adag, waxa ka dambeeya oo gadaashiisa ah, min waraa'ihi asal ahaantiisa lagu macneeyo ama bimacna alamaan, bimacna alamaan, waxa ka horeeya jahannamu, meesha ka horeysuu tegaayo waa naarta jahannama walciyaadu billaah. Wa yusqaa, waa la cabsiiyaa jabbaarkii canidka ahaa, ruux walboo kibirow ah ee mucaanado sameeya, waa la waraabiyaahoo min maa'in, biyo xaggoodaa laga waraabiyaa, biyahaasoo sadiidin ee carun leh, carun leh, biyo isku qasan oo carunkii ahlunaarka, ahlunaarka wixii ka shubmaayey oo dhiiggii iyo malaxdii iyo wasaqdii isku dhex jira, biyahaasaa la siinaa marka ay yacni u baahdaan gargaar iyo biyo ay u baahdaan. Wa in yastagiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuh bi'sa sharab wasaa'at murtafaqa, cabitaan baaslow, waa cabitaan baaslow ilaahay ku tilmaamay subxaanahu watacaala. Maxaa yeelay wixii ahlu naarka farjigooda xataa ka da'aayey walciyaadu billaah, oo malaxdii iyo dhiiggii iyo uuskii iyo qashinkii ah, kuwaasaa markay gargaar weydiistaan ay yidhaahaan ilaahu yacni waxaan u dhimanaynaa oon, ayaa hoosta loo gelinaa hulilayha cada. Yatajarracu, wuu isku kallifaa, kabashuu isku kallifaa, waxaa laga keenay yacni tafacala oo tadullu cala takalluf, tajarraca waa tafacaladii takallufka tusinaysay, ismashaqayn. Yatajarracu, wuu isku kallifaa kabosho, hu maa isadiidkaas, biyahaas carunka ahu isku kallifaa, yacni in la isku kallifo mooye lama cabi karo, kabooshu isku kallifaa, inuu kabadu isku kallifaa. Walaa yakaadu, mana sigo, yusiiquhu, inuu dhunjiyo, awoodu ku dhunjiyo malah, wax la cabi karo maaha, wax la dhunjin karo maaha, waa carun, haddana naaru jahannama lagu kululeeyey walciyaadu billah.
naaru jahannam caruna waa yahay, naaru jahannam waa lagu kululeeyey. Labadaa sifo wataa, marka ma dhunjin karo. Wayaatiihi, waxaa u imaanaya ruuxaas almowtu, ay asbaabulmowt, sababaha lagu dhimanayo dhan waa usoo xaadiraya. Sabab kasta oo qof bini aadama uu ku dhiman lahaa waa usoo xaadiri. Min kulli makaanin, makaan kasta ayaa asbaabta mowtku ruuxaas uga timaadaa. Laakiin wamaa huwa bimayit, mid dhimanaya laakiin maah. Waa cadaab kale inaan nafta laga qaadin, haddana inaan nafta laga qaadaynin cadaab kale. Wa min waraa'ihi, gadaashiisa waxaa ahaaday ruuxaas haddana, yacnii bacda isqaa'ihi maa asadiid, markii biyahaas carun kale la waraabiyo kabacdi, waxaa haddana loogu sii daraa cadaabun, cadaabkaasoo ghaliidun, ee qirawey. Cadaab haddii jismi loo yeeli lahaa, cirkii dhulka buuxin lahaa, aad u qirawey cadaabkaasaa haddana kasii dambeeya. Mathalu ladiina, kuwii tusaalahoodii kafaruu birabbihim, rabbigood ku kufriyey, acmaaluhum, acmaashoodii, yacni mubtada khabarkii waa maxduuf, mathalu ladiina kafaruu birabbihim, ku kufriyey, fii maa yutlaa calaykum, waxa laydinku dul akhrin doono waa jumladan dambaa fasiraysa, kaasaa tusaalahoodu yahay. Oo maxay tahay tusaalahoodu? Acmaaluhum, kuwaas gaalada ah acmaasha ay sameeyaan, yacni acmaal daahiruha albiru wataqarub ila allah, acmaal muuqaalkeeda ay ula jeedaan inay ilaahay ugu dhowaadaan, wahum baciidun can illah, ilaahayna way ka fog yihiin, laakiin ayagaa hadafkoodu wuxuu yahay ilaahay ugu dhowaada, min sadaqatin wasilati arxaam watadawuc watabaruc, waxaas yacni qaraabaan xiriirinaynaa iyo hay-aadan samaynaynaa tabarucaada ileeyihiin iyo waxaasoo dhan acmaashaasu karamaadin dambasoo kale, dambaskaasoo ishtadat bihi, dambaskaas ay ku adkaatay arriixu dabaylo, fii yowmin maalin gudihiisana dabaylo ay ku adkaatay, yoomkaasoo caasifin ay shadiidi riix dabayshiisu daran tahay, maalin dabayshiisu daran tahay dambas bannaankaas la dhigayo kale, dambas bannaanka iska yaala, maalin dabayshiisu ayaad u daran tahay, maxay ka reebi dambaskaas, wax ka haraayo male, aathaar ka reebi mayso, waa kala firdhine. sidaasoo kale way tusaalahoodu gaalada. laa yaqdiruuna, ma awoodaan, mimaa ayi ladii kii xaggiisa kasabuu ay shaqaysteen, calaa shay-in, waxba kama awoodaan, hal xabu ka heli maayaan, wixii daahirkeeda acmaashii daahirkooda ay dhahayeen waxbaan gargaaraynaa iyo tabarucaadan samaynaynaa iyo samafal ilaa yowmina hada, waa kuwa adduunka dhaha tabarucaadan samaynaynaa iyo hay-aad khayriyaan wadnaa iyo mashaariicaan samaynaynaa iyo dadkaan usoo gurmanaynaa iyo waxaasay samaynayaan, ilaa isku tilmaameen in ay yihiin iyagu deeqbixiyaasha caalamiga ah, deeqbixiyaasha caalamka, saasay isku tilmaameen. ilaaha rabbulcizati waaljalaal, isagaana irsaaqa, wamaa min daabatin fi lardi ila cala allahi risquha, ilaaha risqiga bixiya, laakiin waxay isku tilmaameen deeqbixiyaasha caalamiga, waxaasoo dhan marka acmaashaas wax ay ka helayaan mar huleeya ilaahi subxaanahu watacaala, daalika kaas kufrigaas waxa ay ku sugan yihiin, huwa dalaalu, baadi wey dalaalkaasoo albaciidu, ee fog oo can ilxaqi walhidaaya ka fog. alam tara, sow ma arkin, ana allaha ilaahay khalaqa asamaawaati waalarda, samaawaadkii ardada inuu ilaahay abuuray, bilxaqi xaq inuu ilaahay ku abuuray, in yashaa haddii ilaahay uu doono, yudhibkum, ilaahay waa idin tejina waa idin baabiina, ilaahay waa idin halaagi hadduu doono, yacni dadkiina mujrimiinta ah ee ilaahay ka hor imaanaya subxaanahu watacaala, ilaahay awood wuxuu u leeyahay inuu idin halaago. wayaati, ilaahay wuxuu la iman markuu idin halaago, yacni bacda idhaabikum wa ihlaakikum, markuu idin tejiyo idin halaago, ilaahay wuxuu la iman haddana bikhalqin, makhluuqaasoo jadiidin cusub, makhluuq abraar ilaahay u ah, oo ilaahay baariyaal u ah, oo awaamirta ilaahay fuliya subxaanahu watacaala, ayuu ilaahay la iman karaa. laakiin waxaad ku joogtaan raxmad ilaahay subxaanahu watacaala. wamaa daalika, arrinkaasina ma aha, yacnii idhaabukum wal ityaanu bikhalqin jadiid, inuu ilaahay inta idin baabiiyo makhluuq cusub oo caabudaya uu la yimaado, cala allaahi ilaahay dushiisa, bicasiizin, mid ku adag ma ah, mid ilaahay ku adag ma ah. wa barazuu, dadkii way soo banbaxeen,
لله إلهي ما لنت قيامه أصاب بحين قبورتي يا حباله ذي كصاب بحين جميعا دمان حال أيهين أيضا نفك مقن أي سنجرين أي إلهي هرتي سوء استاغيني صاب بحين مركي إلهي هرتي سوء استاغيني صاب بنام بحين فقال الضعفاء كوي ضعفة داها ضعفة داها لولجي دا يعني الأطباع دادك أطباع داها رعاعة هاي وحمقرتك هاي ومطبوعين تبادلك إساقر راعي جري رؤسلة بادلك إساقر راعي جري ضعفة ديا وحي راهن للذين كوي وحي كوي راهن استكبروا اسكبريي كوي اسقبوا ينيسين جري أو اسكبرين جري الدنيا دا أو شيغن جري يعني إني مضحيهين لكن أها رؤسة شيادين أها أو بادلك مضحكو أها كواسي وحي كليهين إنا أنك كنا وحانهي لكم أذنك تبعا أي تابعين كوا إذن راعة أيان أنك أهين وأدوية دحجة وان إذن هي لنجرني وحا أتشيغيسانا له جرني وارهن وإذن رمي جرني أقواش أتشيغيسان سلاس أوغيت فبسبب ذلك هل أنتم أذنكم متهين مغنون كوا تركرا ودفاعكرا عنا حقنا من عذاب الله إلهي عذاب كيس من شيء وحون شيء بأ الله كدقى هوا يرادو ما أنت وحمنا قد دفاعي كرتان ودام يعني أقواشي إن أنكس عني وحيالها أذنوشي قيسان يا هذا الله حقي إن كيمان آية أن يدين رمين جرني ما أنت وحمد دفاعي كرتان وذو جيدان يعني مرحلة المرأي قالوا حيراهان كوي الرؤساء بعد الكالغور هاعي ورؤساء الضلالة ملحدي بعد ذا وحيراهان لو هدان الله إلهي هدون هنون لها لهديناكم وإذن هنون لها سواء علينا دشينا وحا كسما أجزعنا أرققحنيا أم صبرنا أم صمرنيا ما لنا أنقلنا ومسقنا من محيس أي ملجأ ما الآن ما قلنا ما أنت كعررنا ما قل منه هو شا سواء لما تأدوه بين تاسئه محمي تركرت أدوان كراعي هذا هذا الله أيدي جري وحمي قوان كرتا الدنيا بدين تاسي كشغينيس لكن حقائقي يوردنا مكشوفة حقائقي يوحي قرصونا يوردن إله فضي حيدتك أهل الضلال مرك ما دام حقائقي لجوغ وماشن بين يوحوك ما ترتو ما اسكمد أما أن قيلنو أما أن سمرنو اسكمدو آياتك الوحي يهيد قال الذين استكبروا إنا كل فيها فأبو كودة جرنا إنا كل فيها مستكبرين توحي كل جوابا يواب كوة الجراه وجد النار تينا كل جرمحان قوان كرنا إن الله قد حكم بين العباد سواء وحاسما علينا دشنا وحاكسما أجزعنا أي جزعنا أم صبرنا ساسي كرنا أجزعنا أي جزعنا أم صبرنا أرقق حين يسمركن وإسكمت هذا أرقق حيننا عيد أرقق حيننا وحقق بنيس وكسا وبحيس ونون حريسانيس مجرد ما لنا أن نغنو مسقنان من محيس أي ملجأ من عذاب الله عذابك إلهي من الله وقفك هذا ونقم بغنقلنا ملهن إنه وقال الشيطان شيطانك وحيري وخديب أهل النار خطبته اللي استاقنا إلا وحوي وحبادي اللي قرر راعه إساق أقوي وحبادي اللي قرر راعه إساق أقوي مركا وخديب أهل النار قالوا نارك يخضب وآخرين وقال الشيطان شيطانك وحو يري لما وقتك وحو يري قضي الأمر أرنك إلا حكومي مرك إلا كالبحي مؤمنين تين أهل الجنة إلهي وقيه سبحانه وتعالى كوي أهل النار كينا النار تلقيه إلا كالبحي مركاس وحو يري قلدي سير راعدي وبادي دكور راعدي قلداس أخذ بيني إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتموني من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم وخطبة الشيطان خطبة الشيطان يعني حقوقا عنادتك بعددك الراعي وقال الشيطان الشيطان وحويري لما وقتك وحويري قضي الأمر أرنكي لحكمي فقال كالبحي إن الله إلهي وعدكم إلهي وإذين بلنقاضي وعد الحق بلنقاض حقه بلنقاض حقه إلهي إذين بلنقاضي
asalku wuxuu ahaa alwacd alxaqa, alwacd ballanqaadu ilaahay idiin ballanqaaday, ballanqaadkaasoo alxaqa sifay mawsuufa isku ahaayeen, kabacdi waa la isku xadiifiyey. Ina allaha ilaahay wacadakum, ilaahay wuu idiin ballanqaaday wacd alxaqi, ballanqaad dhab ah oo run ah oo xaqiiqo ah ayuu ilaahay idiin ballanqaaday. Wawacadtukum, anna waa idiin ballanqaaday, waxbaan idiin sheegsheegay. Fa akhlaftukum, waan idiin guub yeelay. Fii wacdi, ballankaygu waa idinku guub yeelay oo idinma oofin. Yacni baadidu u qurxin jir, baadidu u qurxin jiray, waa ka toobad keeni doontaa. Ilaahay kafuur raxiim weeye, waxyaalahaasuu ku gelgeli jiray, waxyaalahaasuu ku gelgeli jiray. Wamaa kaana liya, aniga iima ahaanin, calaykum dushiina min sultaanin, wax xujo ah oo awood ah oon dushiina ku muquuniyey oo baadida xoog aan idinkugu baadiyeyana ma aanan lahayn. Ilaa an dacawtukum, inaan idiin yeeray mooye, waa idiin yeeray bis. Waxaan idiin qurxiyey baadidii, waxaan idiin qurxiyey ilaahay in la caasiyo subxaana wa tacaala bis, laakiin ciidan anigu khasbay iyo ciidan soo xoogay ma jirin. Fastajabtum li, waa i ajiibteen, waa iyeesheen, oo dacwadaydii baatilka ahaana waad iga yeesheen. Falaa taluumuunii, fabisababi daalik, maadaama anigu aanad idin xoogin. Falaa taluumuunii, hay eedaynina. Waluumuu anfusakum, nafafyaalkiina eedeeya. Waxba ha eedaynina, shaydaana saasahay, shaydaana saasahay, ma jiro naftiina oo qof walba naftiisa eedeyso. Marka ilaahay raxmadiisa iyo fadligiisa waxaa ka mid a khudbadii shaydaanka oo tusinaysay xasradda ugu weyn iyo nadaamada iyo qoomamada ugu weyn tusinaysay, ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo soo hormariyay. Saanu ku dhihi doonaa hadda ka fiirsado, halkaasuu ku wadaa, saasna uu kugu jeesjeesi doonaahe, war addoon kastau hadda fiirso wey. Marka ilaahay raxmadiisa ka mid tahay iyo fadligiisa. Falaa taluumuunii, hay eedaynina. Waluumuu anfusakum, nafafyaalkiina eedeeya. Maa ana, anugu ma ihi, bimusrikhikum, mid idiin gargaari kara oo idiin hiili kara. Markii hore waxaa laga soo qaatay min asuraakh, saraha fulaanun bimacnaa saaxa sayxatan shadiida wastaqaaf, qaylad daran uu qayliyey, gargaarna waa ku daray, gargaar weydiin, saasaa laga soo qaatay. Marka macnaha laakiin hadda loola jeedo waxa weeye, maa ana mustadiican calaa ijaabati suraakhikum waistigaafikum, qayladiinna iyo gargaarkiina kama jawaabi karo, jawaabka ma bixin karo. Maa ana, anugu ma ihi, bimusrikhikum, mid qayladiinna jawaab ka bixin kara. Min asuraakh laga soo qaatay, qayladiinna jawaab kama bixin karo, idinma gargaari karo, idinma gargaari karo. Wamaa antum, adinkuna ma tihiin, bimusrikhiya, kuwa qayladayda ka jawaabi karaan adinku ma tihiin. Yacni maa tastadiicuuna alijaaba calaa suraakhi waistigaafii bikum, haddaan anna ii gargaar ilaahoon qayliyana adinkuna tabar ima haysaan. Waa isku dhinac dhacnay, waa isku dhinac dhacnay. Innaa kullun fiiha, oo kale wa ina allaha qad xakama bayna alcibaad. Wamaa antum, adinkuna ma tihiin, bimusrikhiya, kuwa qayladayda ka jawaabi kara oo ii gargaari kara oo ii hiilin kara adinkuna ma tihiin. Innii, aniguna kafartu, waa ku gaaloobay, bimaa shayan ku kufriyey, shaygaasoo ashraktumuuni, aad iilu shariig yeesheen, min qablu, horay aad iigu shariig yeesheen, waxyaalihii aad ila wadaajin jirteen, oo sidii ilaahay oo kale aad iiga tala qaadan jirteen, oo sidii rabbi loo caabudo oo kale aad ii caabudi jirteen, waa ku kufri, kama imaadnan caabudi jir, waa idinka hor imid, saasuu leeyahay. Inna adh-dhaalimiina, kuwa dhaalimiinta, lahum, waxaa u sugnaaday dhaalimiintii, cadaabuna u sugnaaday cadaabkaasoo aliimun. Inna adh-dhaalimiina lahum cadaabun aliimun, marka laba tafsiira ku jira, waa min qawli illaahi subxaanahu wa tacaala, yacni khudbadii shaydaanka way dhammaatay. Marka hadalkan intaan ilaahay aa dhahayo subxaanahu wa tacaala, tii horena waxay ahayd xikaaya can khudbati shaydaan li ahli naar, tanna waxa weeye waa hadal bilaabanayo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay inna adh-dhaalimiina lahum cadaabun aliim, waa macno, ama waa baqiyatun min khudbati shaytaan, ama waxay baaqi ka tahay khudba shaydaankii asaga naftiisa wuxuu qiraa oo uu leeyahay inna adh-dhaalimiina lahum cadaabun aliim, isagaya qiraay dhaalimiinaan wada ahayn meeshaan naalna waad u jeedaan halkanaan dhignaa. Kaasi marka waxa weeye waa dadkii shaydaanka raacay, meesha masiirkoodu uu noqday iyo meesha u dambaysay
إلهي وحي نوشيك سبحانه وتعالى سيدة قرآنك أسلوبك سبا يهي ومقارنة مر والبابا مركي لسما يددك أهل البادلك يا أبا المرين تودا إلهي هدنا وحورنا عدقا ددك مؤمنين تا يا أبالك إليهن وأدخل أول لك إليهي الذين كوي آمنوا إلهي رسوشي رميهي وعملوا صالحات أعماش ونكسن عمل فلي جناتنا لدحق لي رابا لك إليهي ماضي على قعبير مرهور يبقى لنا لقدك مر هرك هو جنة قالي أي الله قد قالي وتحقيقا لدخولهم في الجنة حيل والله هو شيء هدي الله هو ماضي ولا قاعد بيركرا ماضي ولا قاعد بيركرا وادخل والله قالي والله قلين دون أهل الرجال لكن ما دام واحد عيا وياهي ومحقق الوقوع وياهي هي ماضي لا قاعد بيري وادخل الذين كوي والله قالي آمنوا إلهي رسوشي سرمي وعملوا الصالحات أعماش ونأكسن عمل فلي جناتنا الله قالي جنوين كاسو تجري أي قلقليان من تحتها تحت أشجارها وقصورها كده هذا يسره هذا هوست هذا الأنهار وبيال أي قلقليان خالدين حال أيهم كوكو وارايا فيها جنة سجده هذا كوكو وارايا بإذن ربهم رب قد إذن كيسنا أقو وارايا ورب سبحانه وتعالى إذن كيسي رحمة ديسي جنة كوكو قلين تحيتهم أيها السلام تودة وضد كاس أهل الجنة فيها سلام فيها جنة أصبح لدينا لقو السلام أيها سلام يا سلام أيها وتحية من الملائكة وتحية من رب العزة والجلال وتحية من بعضهم لبعض سد حذبا مروح أولي سلامته حي وقيمانه حق إلهي سبحانه وتعالى سلام قولا من رب الرحيم مر وحي وقا إيمانهم ملائكتي والملائكة يدخلون عليه من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقب الدار فنعم عقب الدار مرنا إيجي إسي سلاما يلحظ دي أهل الجنة صدح دبا تحيتهم سلام تودو فيها جنة صدح دي لقو السلام أيه سلام وحي جوغان دار السلام لفظ السلام نوال لقو السلام رب العزة ونحريستان مقعيسوا السلام جمع الله لهم الأمن والسلامة نسأل الله تعالى أن يجعلنا منهم الله سبحانه وتعالى أعظم وجل